ujeedada ay isaas ay qaraabadana ku xiriiri ilaahay ugu dhawow sadaqa laba thawaabaad ka helaysa inaad bixido sidaas baa wanaagsan hadii aadan bixinna wax kugu waajib ahay bixin weysa maaha lagu dambaabi maayo dambi ma ahan oo waajib ma aadan diidin laakiin oo zakadii ma ahan laakiin silatu raxim aan weliba waajib ahayn weeye silatu raxim oo sunaa weeye waa in qaraabadu waxay kugu soo qortay iyadoo ilaahay ugu dhawaanayo hadday qaraabadu waxay kugu soo qorteen aad ogtahay horta macaasiin ay u leeyihiin way ree hebel oo muslimka kusoo dilayaan oo kusoo dhacayaan oo muslimka ku dhibayaan dee taas ma bixinaysi taas qaaraankii lagu ree hebel lagu dili lahaa keen haddii lagu yidhaataa ma yeelaysi laakiin qaaraan la yidhi qof baahan qof jiran qof qaar lagu leeyahaa looga bixiyo taas qaaraankaasi inaad bixidaahi waa silo waana sadaqo silatu raxim iyo sadaqay noqonaysa inaad bixiso ayaa fiican xikmad nin soomaalihii aan maalin ka dhagaystay ayaa jira aan ahayn nin kitaaba marka akrinaya aan ahayn laba beelood oo markaa dirirtay meel lagu heshiisiinayo wuxuu yidhi may waxaad ogtiin ma ahayn nin culimo mahayn nin caqli adeegsanayo waan may waxaad ogtiin inuu waagi hore roob baa lahaan jiray odayaalka nabi oo kale waxaa jiri jirtay inuu kabil kabil inaan dadkuba roob aynaysan dadku arkinin biyaba ay xoolo la siiyo laakiin xooluhu ay nab iyo dhacar iyo wax ku noolaan jireen roob iyo waxay helaan ay nacfi lahaan jireen hadda nacfigiina wuu yaraaday roobkiina wuu yaraaday dhibka waxay uga yimid ilaahay deeqsinimadiisi ma yaraan hantidii ilaahay iyo roobkii ilaahay ma yaraan xaggaa dhibku ka jiraa wuyiri waxaa dhibku ka jiraa wuyiri waagii horeeta waxaa la dhihi jiray inuu haddii roob noo da-o waxbaa roobka lagu aadin jirayo waan guursanayaa iyo guriyaan dhisanayaa iyo geel baan gadanaya waxbaa lagu aadin jiray haddii roobku da-o roobka waxbaa lagu aadin jiray haddeerna waxbaa lagu aadiyey hadda arrintii hore waa la bedelay waxaa lagu aadiyey haddii sanadkan roob hadduu dayrtu noo da-da oo gugu noo da-o reer hebel waa inaan meel iska saarnahaa la yidhi waxaa lagu mudeeyey hadda roobkii lagu mudeeyey in reer hebel meel la iska saaro la laayo ilaahay marka waxma moogee wuxuu daystay roobkii reer hebel meel lagu saari lahaa waa daystay roobkii reer hebel meel lagu saari lahaa ee ilaahay daystay ilaahay roob la-aan ma haydo ilaahay roob waana sii kara marka wuxuu yidhi abaarta ha nagu dilinina inimayo nin qolo walba dhahaysa reer hebel markii roobka noo da-an meel iska saarno hana dhammaynina abaaran ku dhammaanee naga daay roobkii reer hebel meel lagu saari lahaa ilahay waa daysanaya roobka ku mudaynin reer hebel in meel la saaro xikmad qaaliya wey marka sadaqada dad xoolaha qaaraanka lagu qoraya haddii le reer hebelaa meel lagu saaraya ha bixinin ilaahay aadan uga fogaane haddaad bixido waxaad noqonaysaa qofkii qofkaas qofkii lagu dilo xoolahaagii ama lagu waxbaad dhibaatay adiguna eedad ku yeelanaysa macsiyaad ugu kaalmaysa haddii laakiin ay tahay qof jirina wax loogu qaban qof baahana wax loogu qaban mid oo xiran baa lagu furan oo dulmi loo xirtay hadday waxaas wanaaga la samaynaya hadday tahay waxa weeyaan inaad ixsaan samaydo weeye qabiilkaad bixiso waxay kugu soo qortaan sadaqo iyo silatu raxim ay kuu noqonaysaa haddii aadan bixinna dembi ma ahan shirka tegidiisuna haddaad macruufka soo faraydo munkarka ka soo reebaydo ama markaad tagta adiga lagu soo waaninayo macruufka lagu faray munkarka laga reebay dee waa meel khayra ka qayb gal haddii balaayo loo shirayo laleeyahay aan reebel iyo waxaas aan bixinana dee waa taas dulbi weye ka fogow wax iska mabaxa hadday tahana waaqicuda sidoo kale wesha shirku hadduu noqdo shir macsiya ka qaybgelidiisu macsi wey hadduu shir cibaadaan ilaahay lagu caabuday noqda ka qaybgelidiisu cibaado wey hadduu shir iska mubaaxa yahay oo dembi iyo macsimidnoosan ahayna ka qaybgelidiisuna mubaaxa bay noqonaysaa wabillahi towfiq wallahu aclam ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo su-aalihii aadna soo weydiiseen sheekha aad soo weydiiseen si wanaagsan ayaan idinkaga soo jawaabnay sheekhana aad iyo aad su-aalahaasna waxaan jecel lahay sida ugu dhaqsiyaa badan idiin soo gudbaan oo aad ku heshaan insha allahu tacaala insha allahu su-aalaha dambe ee xiga aan jecellahay inaan soo gudbisaanna waqtigeeda annaga idin soo sheegi doono insha allahu tacaala khayr baan idin rajeyna wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu